gudoomiyuhu xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka Warta Nabad iyo Cabdi Axiis gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir gudoomiyasha ururada haweenka degmooyinka iyo masuuliyiin kale ayaa mar kale booqday dadkii ku soo dhaawacmay qaraxyadii xigeenka ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan xirada Lamagalay iyadoona dhaawacyadaasi tirahaan sudumeeyay ay kor u dhaafayaan ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka Digfere Muqdisho sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee booqday xalay dhaawacyadaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Guudlaab Xuseen balse mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa dhaawacyadaasi oo ay booqdeen waxay u geeyeen deeqo gargaar ah oo ay u wadeen hooyo uur leh iyo ilmo yar ayaa ka mid ahaa dadkii ku soo dhaawacmay qaraxyadaasi kuwaas oo xaaladooda caafimaad lala tacaalaya hadda deeqda kadib ugu horeyn waxaa si wada jir ah wada hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Cabdi Axiis annagoo ah haweenka Soomaaliyeed inaan u taaganahay wiilka xabadda ka ridaaya jiida hadduu dhaawacmo iyo hadduu buko iyo hadduu baahan yahayba inaan garab istaagno dhiirri gelin aan u taaganahay nama baqdin gelin doonaan namana cabsi geli doontiin insha allah gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa inay istaagaan dalka wuxuu galay inaan maaragtay ka kacna fadhiga oo ciidamadeenna jiida joogo xabaddu maaragtay cadowga la baxsanaayo inaan ka harin oo hore u socono insha allah ka gobolka Banaadir ahaan waxaa halkan waa 9 saac habeenimo waxaan nimid isbitaalka 3 saacawa ilaa waqtigaas waxaan u taagnay gurmad degdeg ah bas macaamir shakeeti waa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir dhankeeda mar ay hadashana waxay tiri dadkii bukaanada ama qofkii soo dhaawacmay la keenay caasimadda mas'uuliyad gaar ayaa naga saaran haddana maamulka gobolka Banaadir inaan dadkeenii xaaladahooda la socono caafimaadkooda iyo baahiyada ka jira markaasi goobtaasi lagu dabiibayo inaan kor istaagno agab yar aan ugu talagalnay maamulkeenii ayaan soo gaarsiinay ugu warqabeen caafimaadkoodii dhaqaatiirtoodii aan ogaanay xaaladahoodii aan ogaanay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay caafimaad taam allaha siiyo inta ku dhimatayna allaha u naxariisto qof kasta muwaadin soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay waqti xaadirkan la joogo in la isku gurmado laga warqabo dalka iyo dadkaba dhinaca kale waxay mas-uuliyiintana wada jira olala nadaafadeed ay xalay ka sameeyeen wadooyinka qaar ee soo gala degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir gaar ahaan jidka 30-ka Zeynab Xaabsi oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabad ayaa sheegtay in shacabka Muqdisho qashimada ay jidka ku shubaan ay qayb weyn ka yihiin amaan darrida ka jirta magaalada Muqdisho geeska kale agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir dhankiisa degniin adag ayuu diray laga bilaabo caawa oo talaado ay tahay bisha 10-aad cid allaale ciddii horteeda qashin lagu arkaa waxay ka qayb qaadanaysaa amni darada guud ee dalka ka soconaysa qalqal amni ayaan u fahmaynaa inay tahay si aadan marka uga qayb noqonin qalqalka amni nabadiidku ay ka shaqeynayaan meelaha qaar ama miinada loo gelinayo dadka ama loogu sameynayo bamka ama loogu dhibaateynayo shacabka iyo mas-uuliyiinta hortaada ka hubi inay yaalo qashin hortaada ka hubi inay taalo caro xitaa ma qaadan doono meel laami ah oo caro ah oo ganacsi ku horyaalo horteeda inay jirto inaan aragno fadlan muwaadin haddii aan hortaada ugu nimaano inaan qashinka ka nadiifino iyadoo qashinku yaalo waxaad la mid tahay adoo waxa aan qabanay dib ugu bilbilayo wax alla wixii qashin magaalada yaalo waxaana kaa qaadi doonaa tallaab saxa annagu waxaan u soo jeesanay howlgal dhab ah oo ku saabsan sidii magaalada caasimadeeda ay u yaalo lahayd nadaafad dhammaystiran Faadumo Cabduqaadir Rada ITV-ga dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.